سور ما هي جالس يقول يركي هدركي أدوق الدومي وريا بس سور سور حبض بوا كسي دوتك حبض كغرفت حبض دوتك كغرفت هل كاسك صوب حد يا نحن سنة ما صوبرتي هل كاسك صوب حد كان مرش مرينو عند هني كوماند عند هني وحافظنا حصليان إن أيام عن توحيد على النصيب درو إن ما ركت لين يرد وحافظ إن شقق بلاوغ أها وهذا أصوها نقاده هوي إن هوي ديس معان وأهويل محي هاتو هذا لو جور سد عرضنا أه أو إنا ير أو وحول الله أسكري جو واحد دلنا أنت ما حكم هذا لجيو سد دق دق اللوغ أبى المري وحول سمي سبب توقفك خليه بعد أوتها إن لله وإنا إليه راجعون إن جورجان يقدم بيا إن واحد تعالى إن تعسيد الله هو نحريسته عبد الرحمن حسن واسوجي أو أها ويل لين يرى kasi ola tilmaamay in meel aan ka fogeyn gurigiisa jagboonti ku yaala inuu ku dilay askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya in Cabdiraxmaan markii la dilay waxa uu ka soo laabtay in dhismo uu ka shaqeynayay oo ku yaala in warshada nanaca degmada wadajir ee gobolka Banaadir in markii uu dib ugu soo laabanayay gurigiisa in isagoo raba in yaani in si farxad leh gurigiisa uu ku yimaado ayaa waxa dhacday in askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya uu ku dhifto xabad sababtay inuu u geeriyoodo waxaana la tilmaamay in askariga markii uu dilayay in markii hore uu ku yiri istuur asagana uu diiday inuu istuuro kadibna askarigii ayaa xabad ku dhuftay abtigiis oo aan kula kulanay guriga ayaa waxa uu inooga sheekeeyay dhibka gaaray reerkan iyo geerida dilka loo geystay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan oo ahaa wiil dhalinyaro ah waxa uu ka tagay qoyskan oo ah qoys dan yar ah asagana waxa uu ahaa xaasle markaasi mar dhow uu u dhashay cunug sida reerka ay noo sheegeen gaar ahaan abtigiisa oo aan kula kulanay guriga dhacdadan shalay dhacday wiilkan aan abtigiis ahay wuxuu ka yimiday oo ka shaqeeyay jasiiro meel ku taala oo la dhisaayo dhismo ah aan geeyay shambari lix bari ka hor aan geeyay halkaas uu ka shaqeeyay asoo shaqada ka soo raaxay ayuu baabuur ka soo raacay fagax baabuurku fagax ka soo raacay anigu yaro baabuurka la saarnay saf dhaafeen hadii saf dhaafeen meeshay ku degtay askar taagtay markii baabuurku istaagay ay isla degteen xogaa waxbay isku dhifteen laakiin waa dana waa maratay wariya alla kala dhahay ninkan oo qoriga wata yimiday markuu yimiday labada weelo wariya istuura كي كلا واي استوري كان وحده ورحان سطورة شاتي وعدي أوجد ده واي تقنا محان سطورة استوري ما أنا جالس كورا استوري ما أنا جالس كورا يركي هدركي أدوق قدومي وريا واستورة استور عبد بوا كسي دوتك هو عبد كغرفت عبد دوتك هو غرفت هل كاسك صوب حد يا نحن سنة ما صوبرتي هل كاسك صوب حد يعني قف يعني أن هو سنين أديك أديه كرتو وروح حرنت هاي دعوة لوقا بها فريسة أبيه كرتو إيه أنت حق يستاك أبيه كرتو إن هذا حبط كل فتو حبط استوريا استوري ما حبط لوجو جابه يعني واحد لقى ذكر ما أنا جا لبعت هذا نجارتي شلا دت كلا نلاجرت صبعات وحال وجود لي نين صم قاسو شقي هاي الوجود لي أسكري يدلي mid kala mooto watana waxa lagu dilay aagaarkan oo waxa lagu dilay oo sanca aagaarka lagu dilay yaani saddex dhacdo oo hal maalin ciidanka dawladdu ay geysteen waan dhibaatada waxa keenay marka waxa waa ciidankan waxay u baahan yihiin dishibiliin ay u baahan yihiin hadaan ciidanka dishibiliin loo sameeynin oo dishibiliinkiisa aan la sixin ciidanku saas la dadku dilaya dawladdu waxaan ka codsaynaa inay horta ciidankeeda dib ugu noqoto oo ciidanka maaratay ilaa idinkiis ay waxa khaladka oo ku dhex jira oo dadka maaratay aan fahamsanayn in waxa uu u shaqeeyay in bulshada ay aan fahamsanayn in laga dhex bixiyo qofki askariga waxa dilana inta maxkamada la geeyo si degdeg ah loogu abaalmariyo wuxuu sameeyay sababta qofka kale baad u tahay waxa waaye ولكم في القصاص حياة يا أول الباب إلهي يا دهايا قصاصته وحين نلقطها هي ضدك نلقطها أول الباب كا أنا الله الله مركز أول الباب كا حكم ده
dadka dawladda madaxda ka ah lamida ayaa kamida waxa la raba marka in dadka aba dhibaatoas geystay abaalmarintooda degdeg inay u helaan la raba oo ay hadder yani sulboos looga jawaabo maxkamad inta la geeyo asagana xanuunka u taabsiyo qofka walaalkiisa xanuunka u taabsiyo asagana la taabsiyo xanuunkaas sidaas aan cusayna dawladdan waxaan ka waxa maaratay aad aan ugu mahadcelinaa hawsha wanaagsan ee qabatay maaratay dawladka ay ka qabatay laakiin askarta ciidanka ku jirta maaratay dadka dhibaateeyaysa waxaan ka cusayna dawladda in tilaab laga qaado sidoo kale mid kamid ah haweenka kamid ka ah ehelada marxuumka ayaa dhankeeda waxa ay faahfaahin naga siisay dilka loo geystay wiilkaasi iyaga oo ka dalbaday dawladda federaalka Soomaaliya in cadaaladda la waafajiyo askarigaasi dilka geystay waxaan kamid ahay ehelada wiilkan Cabdiraxmaan Xasan Waasuuge oo shalay ay ku geeriyooday xaafadiisa jagboontiga ku yiilo askarta xaafadda Jamhuuriyo mushaadka Turkiga askarta fariisato oo nabadda noo sugeysay oo aan ku faraxsanayno markaan marasho mareyno aan dhahaynay command aan dhahaynay waxaan fudan wax xasiliyeen ayaa maanta waxay dhacday nasiib darro inay maaragtay dhalinyaradii oo xaafadda shaqada bilaawga ahaa oo hadda usoo hana qaaday hooyadiis macaan oo ah wiil maxay ahaato hadda dhow guursaday curdan ah oo ina yar oo waxa loo dhalay gabar maasu wiil lix bilood jira ayaa joogo marka maxay ahaato nasiib darradaas oo inshaalla ku dhacday dalkeena wax noo dhaama anaga ma laha oo maxay ahayd Soomaali Soomaali baa leh dalka iyo dadka dhimashadan waqtiga ay leedahay annaga marka anima u hadlayo dumarkaas ku nool Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho qaasatan magaalada Muqdisho dumarka ku nool ee aadka dhibaatada u saameynaya Soomaali walba nasaan u oynayaan wadankan waxaa waay horta hore nabadda soo boodiso waa ognahay waan dulqaadanahay heer Muqdisho dulqaad wax ku dhan ma jirtaba waana la qarxiyaa caruurteena liida ugu dambeysa waa lagu qarxiyay markay iskoolka u dirno ilaa ay kasoo noqdaan wallahi alxamdulillah markay soo noqdaan aan dhahnaa laakiin waxaan aaminay inaan dhimashada ay waqti leedahay alxamdulillah muslimiin aan nahay marka waxaan aniga aan codsanayaa oo dawladda baaq aan u dirayaa hal baaq aan u dirayaa horta dawladda dhalinyarada askarta ay ka dhigatay waa dhalinyaro qaar miyiga ka yimid u badan haddana waxay kusoo darsadeen aan leeyahay in macnaha jaadna way cunaan muqaadaraad waxa mobeelkan kaliya ay isticmaalayaan xataa oo habeenka lagu soo jeedo ayaa nervous ugu fiin qofka inuu noqdo oo uusan macnaha uunan xanaaqis uunan celi karin marka waxaan ka codsaa anaa halka soo koobay haddii la rabo waddanka inuu nabad noqdo horta qofki qof dilo aan iska dilno shiicala dheer maxkamadiisa waagi haddii la xasuusto oo dhinacaan kaaraan ka jiri jirtay iyadoo meel istaaga la'yah waxaan nabad ku helnay waxaan ku helnay salkan aan nabad ku helnay markaasaan dumarka dahabka soo xirteen horta islaanaan nahay nabad meel kale ayaan ka raadinayaan iswareerin kitaabka ilaahay nisiyuna dhex yaalo wixii ku qoran hana lagu dhaqo anagana warbaraaqoobayna ilaahayna intoo noo naxariisto aan meel walbaba cadowgeena oo naga soo hujuma ilaahay oo naga shiraaya Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeegga bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 100% konton dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka Al-Caasima.